ayaan ku guda jirnaayay xildhibaanada federaalka ee ay deegaan doorashadu tahay galmudug ayaa bogaadiyay dadaalada la doonayo in lagu dhiso galmudug mideysan oo dadka deegaanadaas wada dega ay raali ka wada yihiin xubnahan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug ayaa sheegay in dadaaladan ay muujinayaan ifafaallo iyo sidoo kale rajo quman oo dadka deegaanku ay muddaba naawilayeen gaaristeeda iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa yidheen waxaan rabaa ugu horreyntii inaan halkan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre oo runtii muddo aada u dheer oo aan u malaynayo maanta inay 13 cisho gaarayso ee magaaladan dhuusamareeb ku sugnaa ka shaqaynayay isaga iyo wafdiga la socday sidii galmudug dib la isugu keeni lahaa sidii shaqadii galmudug iyo dowladnimadii galmudug iyo maamulkii galmudug iyo ciidankii galmudug loo hagaajin lahaa waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowladda federaalka soomaaliya madaxweyneheeda ra-iisul wasaaraheeda madaxweynaha galmudug madaxa xukuumadda madaxweyne ku-xigeenkeeda xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda maamul goboleedka kulli aada baan u bogaadinaynaa sida quruxda badan oy isugu hawleen galmudug in dib loo yagleelo in tifta laga bixiyo ama waxaa laysku hayo gadaal looga fadhiisto laga heshiiyo runtii ra-iisul wasaaraha waxaan bogaadin gaara oo gaara u jeedinaynaa juhdiga uu geliyey dadaalka uu u fadhiistay dhexda u xirtay waqti badan geliyey iyo xukuumaddii meeshaan haysay haddii aha lahayd madaxweyne axmed geelaxaab haddii aha lahayd sheekh shaakir madax xukuumadda haddii aha lahayd dhammaan dadka reer dhuusamareeb roole iyo yaraan intaba oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan dowladnimo dowlad goboleed mudug ee xoog lala dhiso waxaan rabnaa dadka reer galmudugow maanta galmudug wixii ceeb laga sheegi jiray xeldhalay waa laga soo qaaday reemidug waxay dhahaan xeldhalay wixii horaa laga noqdo marka wixii hore xeldhalay waa laga noqonayaa waxaa la taagayaa galmudug ama la yabeebaya laysku keenayaa galmudug dhammaystiran sidii ra-iisul wasaaruhu uu noogu sheegay galmudug dhammaystiran oo aan dhicisaahayn haddii ilaahay yidhaahdo